kulan tu anda wadiyal idil ahantin balkan wada oos media kusur wada warraka yaxugi huguddan bayi ee siyasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo fariin digniin ah u diray siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ee socdaalada ku tagay deegaanada maamulkiisa maxay xambaarsantahay fariintan xogtan ayaan daa wadiyal idin kugu soo gudbin doona diyaaradda Ethiopian Airlines oo Muqdisho kasoo dejisay askarta ugu badnaa oo ajnabi ah maxay yihiin askartan ujeedka xilligan loo keenay sa Muqdisho muxuu yahay yen xog faafasan ayaan muuqaalkan daa wadeel idin kugu soo gudbin doona waxaan kaloon idin haynaa hadallo adag oo is wadaarsanayaan Puntland iyo Galmudug iyo xiiso laga cabsi qabo inay ka dhex curato gobolka Mudugna dhexaysa labada maamul iyana xogtan ayaan daa wadeel idin kugu haynaa imtixaanaadkii ay galeen ardayda deegaanada Puntland iyana waa la sii xilayay dhaqaale la'aan awgeed wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa arintaas xaqiraysa xogtan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkaas iyo macluumaadyadooda ayaan daa wadayaal idin la wadaagi doonaa marka la soo dhawaada aan ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan shaqaaqa dhawaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland isagoona markaasi sheegay in ciidamada Puntland aysan marnaba ogolaan in ay iyagu fuliyaan amar aan ahayn kan madaxtooyada Puntland magaalada Boosaaso ayuu sheegay shaqaaqadii ka dhacday inay timid kadib markii gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Sacadiye ay iyadu diyaarad ka soo qaaday magaalada Muqdisho doonaysa Boosaaso inay ka degto iyadoo markaas aan soo wargelin lama amaanka iyo mas'uuliyiinta Puntland Saciidan waxa uu sheegay isagoo dalka dibadiisa ku sugan inuu maqlay arintan soona wacay madaxweyne ku-xigeenkiisa wasiirro iyo mas'uuliyiinta gobolka bar iyo lama amaanka isla markaana uu weydiiyey hal su'aal oo ahayd in ay ka warqabaan imaanshaha xildhibaan Sacadiye waxaanay dhammaantoodba u sheegeen inaysan ku soo wargelin socdaalkeeda sidaas awgeedna waxa uu sheegay inuu faray ciidamada ammaanka in ay xayiraan socdaalka xildhibaanada madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa sidoo kale sheegay in ay jirtay gargaar ay horey dowladda federaalka Soomaaliya uga soo dejisay magaalada Garoowe kaas oo uu sheegay in lala soo wadaagay laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland balse waxa uu tilmaamay in socdaalkan dambe ee Boosaaso shaqaaqadan abuuray aysan jirin cid markaasi lala soo wadaagay waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in nidaamka dowladnimada la adkeeyo isla markaana waxa uu xusay in marnaba Puntland aysan ogolaan doonin in deegaanadeeda iska soo galaan diyaarado markaas aanan soo wargelin ka hor imaanshahooda waxaana uu sheegay in loo baahan yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya si uu wanaagsanaado xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka isaga uu hogaamiyo in xilliyada ay socdaalada ku imaanayaan waa socdaal shaqo iyo socdaal nuucii doonaba ha ahaadee ay marka hore iska soo hormariyaan xiriir oo ay la soo wadaagaan mas-uuliyiinta maamulkiisa in ay markaasi socdaalkaasi qorsheynayaan si ammaanka uusan khalqal u gelin dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayuu cambaariyey waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dadkii maalintaasi ku laaday dagaalkii ka dhacay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso dhinaca kalena Puntland ayaa eedeen culus waxay u jeedisay maamulka jaar kale ah ee Galmudug wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Galmudug in ay mas'uul ka tahay qorshe ardayda ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Mudug gaar ahaan Galkacyo ay uga carreen dugsiyada sare ee ku yaal Galkacyo ay maamusho wasaaradda waxbarashada ee Puntland wasiirka waxbarashada ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo isagu hortagay baarlamaanka Puntland ayaa xusay in wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ay sabab u tahay in ardaydu ay ka tagaan dugsiyada dhanka Puntland maadaama waxbarashada dugsiyada dhanka Galmudug laga boodboodo fasalada sare sida hadalka uu yiri wasiir Cabdullaahi ayaa sheegay in ay wadaan qorshe wax looga qabanayo inay ardaydu ka tagaan dugsiyada sare ee dhanka Galmudug ama ay ku tagaanba ardayda ka soo jeeda waqooyiga Galkacyo ayaa iyagu aada dugsiyada sare ee ku yaal koonfurta Galkacyo oo ay maamusho Galmudug maadaama iskuuladan ay ardayda sanado ka yar 4 sano ay uga bixi karaan dugsiyada sare taas oo ay Puntland ku tilmaamtay arin aan la aqbali karin isla markaana waxay sheegtay in ay ka xuntahay falka ay Galmudug markaasi ku kacday dhinaca kale wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay dhibaatadii ka dhacday aniraade waxa ay sheegtay wasaaraddu in
ay la adahay dhaqaale ay ku saxday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanadeeda. Wasiirka ayaa sheegay inay la yihiin dhaqaale ay ku saxaan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 4aad ee dugsiyada sare, waxaana uu wasiirku tilmaamay xilli u warbaahinta ama warbixin u siinaya baarlamaanka Puntland in ay jiraan dhaqaale xumo aad u baahsan. In ka badan 5,000 oo arday oo sanadkan dhammaysay dugsiyada sare ayay arrintan caqabad ku tahay, kuwaas oo iyagu isku diyaarinaya in ay jaamacadaha ku biiraan. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in dhaqaalaha laga qaado waalidiinta ardayda, kaas oo dhan celcelis ahaan 146% uusan ku filnayn hoosha sixitaanka imtixaanaadka. Hay-adaha Puntland ka taageera jiray saxiixda imtixaanaadka ayaa gabi ahaanba joojiyay taageeradoodii dhaqaale, taas oo ahayd 400% sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland. Puntland waa maamulka keliya ee ka madax banaan imtixaanaadka ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas oo ay tahayna sanadihii ugu dambeeyay Puntland waxay la kulmaysay cadaadis ku aadan in ay ka qayb gasho imtixaanaadka dowladdu ay qaado si markaas xal loo helo oo isla markaana imtixaan midaysan dalka dhan looga qaado. Markana daawadayaal, hadii aan u soo laabano magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa Muqdisho waxay ka soo dejisay ciidamo ay dowladda Nigeria u soo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka loogu magacdaray ATMIS, qaybta booliska oo taageero tobar iyo la talinba u fidin doona booliska Soomaaliya. Askartan oo tiradoodu ay gaarayso 160 askari ayaa bedelaya kuwo kale oo iyagu loo yaqaan Nigeria Formed Police Anti ama Unit, kuwaas oo iyagu dhowaan ku laabtay dalkooda kadib markii ay soo gabagabeeyeen howlgalkoodii shaqo oo ay uga mid ahaayeen inay gacan ka geystaan sugidda ammaanka intii lagu guda jiray doorashadii soo dhammaatay bartamihii sanadkan. Ciidamadan ayaa iyagu sidoo kale qaraarka golaha ammaanka ee qarmada midoobay qaybta booliska ee ATMIS waxa ay yeelan doontaa 1,400 askari oo ay ku jiraan 5 unug booliis oo iyagu la sameeyay, waxaana ay shaqeyn doonaan ilaa iyo marka la gaaro December sanadka 2024 sida qaraarka uu dhigayo. Waxaa la filayaa inay taageeraan tababarada gaarka iyo weliba la talinta ciidanka booliiska Soomaaliya oo haatan iyagu isku diyaarinaya howlgallo lagu sugayo nabadgelyada. Ku-xigeenka taliyaha booliiska ayaa waxa uu hoggaaminayaa kooxdan timid, waxaana uu sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta sharciga iyo weliba cadaalad lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Tani waa unugii koowaad iyo weliba waa 11-aad aan iraahde ee booliska Nigeria loo dirayo Soomaaliya tan iyo 2012-kii sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Wadamada booliska ku deeqay Soomaaliya ee ATMIS kamida ayaa waxay kala yihiin Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo weliba Zambia, kuwaas oo iyagu la geeyay 5 qaybood ee howlgalka midowga Afrika ee AMISOM uu ka soconayo ee gudaha wadanka Soomaaliya. Ugu dambeena, Puntland ayaa waxa ay baadigoob ugu jirtaa maxaabiis ka baxsatay xabsiyadeeda. Howlgal ayaa waxa uu ka soconaya waqooyiga magaalada Galkacyo, waxaana howlgalkan uu yimid kadib markii 3 xubnood oo ka tirsanaa ururada hubaysan ee ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya iyagu ay ka baxseen xabsi ku yaal Galkacyo. Maxaabiista 7 ayay ahaayeen aroortii hore ee shalay ayayna xabsiga Galkacyo ka baxsadeen. Mid ka mid ah maxaabiista ayay ciidamada ilaalada xabsiga toogteen, halka la qabtay 3 kale, waxaana baxsaday 3 kale. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudugaasha Nasir Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay inay wadaan baaris ballaaran oo lagu baadigoobayo maxaabiista baxsatay. Gaashaanlaha ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid weyn, laguna sameyn doono baaris sida ay ku baxsadeen maxaabiistan oo ay ku jiray ama iyagu ku jira xabsi weyn oo markaas si aada loo ilaaliyo, waxaana uu sheegay in arintan laga yaabo xitaa inay lugaha la gasho arrimo siyaasadeed. Maxaabiista baxsatay ayaa sawiradooda waxaa lagu daabacay baraha bulshada, kuwaas oo dadka loogu baaqay inay laamaha ammaanka la soo wadaagaan haddii ay helaan xog iyo macluumaad la xiriira.